imaatay inagoo dhalinyaro ah dhammaanteena in aan ku mashquulno waxa danta inoo ah. Intaasi kadib, ganacsigu waa waxyaabaha ugu weyn maanta waddamada ugu awoodda badan ay ku faanaan. Waddan walba waddanku uu ka dhaqaale badan yahay waa ka awood badan yahay. Sidaasoo kale, qof walba shaqsi ah qof uu ka dhaqaale badan yahay wuu ka awood badan yahay. Ganacsigu ama qofka inuu noqdo qof hal abuur ah waxay ka dhigan tahay qofka inuu isticmaalay maskaxda Alla subxaana watacaala uu siiyey. Nebiga salawaatullaahu calayh ayaa u duceeyey qofkii ganacsadaa, haddana si xalaal ah u shaqaysta. Dadka wuu faa'iideeyey, isagina wuu faa'iideystay. Ganacsigu bilowgiisu wuu adag yahay, laakiin eeftiisu way badan tahay. Noqo qof mar walba gacantiisu ay sarayso oo isticmaal caqliga uu Alla subxaana watacaala ku siiyey iyo awoodda aad maanta haysato adigoo dhalinyaro ah, si berito aad naftaada ugu faanto oo dadkuna ay kugu faanaan.